دوميا حسبي معارض كي وطني أهنا قدوميا قلها وكيلة سومالي لان أيا وحا وكرمير كديسا كسو مري بدي حرومها ورباهيت سومالي لان كل هداي قدها مقالة دهار كيسا قدوميا قواها سيو بغضينا وحا كمي دهاي حرون تترافيشا كيستار كل هداي مقالة دهار كيسا القاسين وحا قدوميا كسو دوييي قار كمي ده مسوليين تا استار تي في يقول الله اللينا وحا هدلدو دي كمي دها ترافيشن كيستار قيبت نوا قيبت كهول جلوان حرنتي سهر جيسا وقيبت استوديا وحنا نقول سكون شغالي كل دونا ووضع شغدي مع الله هذا عادي جا نمضني يقارن كل وش غيني مرجع قدوميون كوسو دوين أنا هذا جنا أدبان كوكو حبلين نصير دونا أحسن إنه سو بقطع حرنتي حلو قد بني بدر إن أديات أياد والباهي تاد بان السلام يا قدومي عبد الرحمن محمد عبد الله عير وحنا نقول يا قدومي هو جهر ريي طبعا والباهي iyo waxa ay ku shaqeeyaan iyo xarumahooda iyo intaba soo arka aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa dadaalkaasi waxaanu mas'uuliyadda kalena dabcan ugu baaqi lahayn qaabkaasi iyo kulli aroortii meel saaragna noo khabaradaha iyo waxa ay isidan laakiin xaruntii aad noogu timaado in qaabka shaqadu u socoto aad aragto aad iyo aad ayaan gudoomiye kaaga mahadcelinayna aad iyo aad baa u baahanahay noo mahadsid سيد عبد الرحمن وصل بغضي قدوميها حزب جاودني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أهنا قدوميها كلها وكل هذا كنتي وأرهن كنت يشر مدن وموتشر السبب ولا شقينتها إيو سيد يسكون دواشها ميديها إيو حسابتها أما مزولينتها إن حسبي هذا سؤال لنا سيد ولا شقيان إن أدب نجمة عندنا قدومي عرو والرول موديل نكون طبعا قدومي شكله gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani hadalka qaatay waxana hadaladiisii kamid ahaa raxmaan raxiim dhamaan shacabka reer Soomaaliland markii hore salaamaya marka labaad waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo dhalinyarada reer Soomaaliland oo maanta ay tahay maalintii loo asteeyay ee qaranku asteeyay inay tahay maalinta dhalinyarada marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa hawlwadeennada iyo madaxda iyo milkiilaha telefishinka star runtii xogaal baanu hadda berigii la aasaasay xaruntana dhowr jeer baan imi marka hore waxaan ku hambalyeynaa sidoo koreen studiohu weynaaday qalabku batay waan ku hambalyeynayaa waxaana galabta uniga ahayd dabaaldega dhalinyarada ayaan galabta ka faa'iideeyo soo marmaro soona eego xaaladda guud ay ku shaqeynayaan saaxiibada madaxa bannaan ee Soomaaliland si xoogaal aan ugu noqdo runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarada ku hawlan hawshan warbaahinta waxaan leeyahay manfac badanna kama helaan adeeg badanna way u sameeyaan ummadda marka waan salaamayaa dhammaantiin taasi kadib gudoomiyuhu waxa uu booqday badi xarumaha warbaahineed ee ka hawlgala gudaha Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa balse waxaa la xusi karaa xarunta wargeyska Hatuf oo ilaa haatan xukuumadda Soomaaliland albaabadu isugu laabtay gudoomiyaha oo xaruntaasi kula hadlay warfiyeenada ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa waxaan hortaagnahay wargeyska caanka ah ee reer Soomaaliland oo taariikhda oo saxaafadda madaxa bannaanna taariikh way ku leh Hatuf waxaan ka xunnahay inuu muddo dheer xidhan yahay wargeyskani iyadoo sababta uu ku xidhan yahay ilaa hadda aan loo caddaynin waxaan u soo jeedinaynaa in loo soo celiyo madax bannaanidiisa in loo soo celiyo waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadkii ka hawlgali jiray dadka hawlgalaba Hatuf xamse jaamac xuseen star tv hargeysa